ku guuleysashada soo amaahashada maarkooyin caalami ah ayaa suuqyada noocan ah siinaya muhiimad dheeraad ah. Waa adeegyo iyo wax soo saar macaamiishiisa wata. Tartanka supermarketyada Muqdisho kuma eka tayada adeega macaamiisha oo kaliya ee waxaa jira loolan adag oo ay go'aamineyso saacadaha shaqada. Xaruntan aan ku sugannahay ee Juba waxay furan tahay 24 saacadood, Midnimo waxay furan tahay 18 saacadood, Xayaad waxay furan tahay 18 saacadood, halka Baraka Hypermarket oo ay bahwadaag yihiin Juba ay furan tahay 24 saacadood. Waa habeen barka xilliga Muqdisho. Dhalinyaro ayaa adeeganaya, qaarkood ayay su'aalahayna soo xasuusiyeen yaraantoodii iyo dalalkii ay kusoo koreen. Muqdisho gaar ahaan meelaha saan oo yartahay oo macnaha wax walba aad helaysid, sida maraaciga oo kale, zabaadiga oo kale, xalib sacuudiga oo kale, waxyaalo badan oo waxaa jirta oo markaa xaafadaha oo kale ama dukaamada qaar aad tirtid aad ka waanaysid.